calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombolka furu daawar kii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qara xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya mas'uuliyiin aan ahay oo lagu dilay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka garasbaale lagula eegtay duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen mas'uuliyiintaasi waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka garasbaale cali maxamed macalin cali yare guddoomiyihii dhallinyarada deegaankaasi cabdirashiid dubbad iyo laba ka mid ah ilaalada maamulkaasi dubbad ayaa sidoo kale hore u ahaan jiray wariye caan ah oo ka howlgali jiray gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah oo ka ag dhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo maamulka deegaanka garasbaale ayaa sidoo kale gaaray goobta kuwaas oo meydka marxuumiinta ka qaaday halkaasi inta badan qaraxa noocan miinada ahi ayaa ka dhaca duleedka caasimadda gaar ahaan waddada xiriirisa labada magaalo ee muqdisho iyo afgooye si kastaba ha ahaatee miinooyinkan soo boodada ahi ayaa muddooyinkii u dambeeshay caan ka noqotay magaalada muqdisho kuwaas oo wararka ay sheegeen in laga keenay dalkaas eritriya si kastaba ha ahaatee miinooyinka dowladda federaalka soomaaliya keensata ma shabaab ayay gacanta ugu jiraan dhinaca kale al-shabaab oo maanta dib ula wareegtay deegaano ay ka soo baxeen ciidamada amisom oo in muddo ay halkaasi joogeen wararka ka imaanaya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in maanta dagaalyahano ka tirsan al-shabaab ay gudaha u galeen deegaanka mashalay oo ay dib uga soo baxeen ciidamada amisom gaar ahaan kuwa dalka uganda ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in kooxda al-shabaab ay si nabdoon kula wareegeen deegaankaasi oo ku yaala duleedka degmada qoryoole islamarkaasina si nabdoon ay u soo galeen sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanada al-shabaab ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi iyaga oo sidoo kale ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus ilaa ay hadda lama oga sababta ay ciidamada amisom oo dib uga soo laabtay qoryooley ay uga soo baxeen deegaankaasi iyaga oo ka soo guuray dhammaan saldhigyadoodii hore ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka shabeellada hoose oo ku aadan dib uguurashada ciidamadaasi inta badan dagaalyahanada al-shabaab ayaa weeraro ku qaada fariisimaha ciidanka ee gobolkaasi iyaga oo sidoo kale dib u qabsada deegaanada laga soo baxo dhinaca kale fadeexad culus dowladda federaalka soomaaliya oo gebi ahaanba inkirtay in ciidamo eritriya ay halkaasi la geeyay wasiir dubbe ayaa lasoo adeegsaday islamarkaasina waxa uu sheegay ciidamadan la sheegaya ee etoobiya lagu dilay waa been ayuu yidhi b b c da ayaa su-aal in badan weydiisoo ka meermeeray waxaa la yidhi ciidamada la sheegaya eritriya tababar ma u jiraan waa uu ka jawaabi waayo waxa uu ka bixi waayo oo keliya ciidamo badan ayaa inoola tababaraa dalalka caalamka ayaa inoo tababar ayuu yidhi eritriya ma ku jirtaa maya iyo ha waa ura waayey taa ayay ka dhigan tahay in dowladda federaalka soomaaliya gebi ahaanba ay inkirayso dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa soomaaliya oo tababar loo geeyay dalkaas eritriya lagu dilay dagaalka gobolka waqooyi etoobiya wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya cismaan abuukar dubbe ayaa sheegay inaysan jirin ciidan soomaaliyeed oo ka dagaalamaya waqooyiga dalka etoobiya ma jirto ciidan soomaaliyeed oo dowladda etoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan tigrey wararka been abuurka ah ee meelaha la baafinayo ee mala awaalka ahi in ciidamo soomaaliyeed inay ka dagaalameen waqooyiga etoobiya ee tigrey waa waxba kama jiraan ayuu yidhi wasiir dubbe oo u muuqday inuu qirayo inay ciidan joogaan eritriya taas oo qudheeda dowladda ay beenin jirtay ayaa sheegay in dadka wararka noocaas ahi oo kale faafinaya ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin in soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ay ku faanto hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isa soo tarayo iyo walaacyo waalidiin badan oo ku saabsan in rakh iyo ruuxba lagu haynin wiilashoodii oo bilo ka hor dowladda soomaaliya tababar ugu qaaday dalkaas eritriya kuwaasoo warar soo baxaya ay sheegayaan inay ka qayb qaateen dagaalka gobolka etoobiya taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nisa cabdisalaam guuleed ayaa dhowaan sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey
dalkaas eliteriya ay qaarkood ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdisalaam Guuleed oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa si sax ah u sheegay in arrintaasi ay jirto. Si kastaba ha ahaatee, farmaaji Fahad Yaasin oo soo adeegsaday wasiir Dube ayaa waxa uu yidhi, gebi ahaan waan inaad inkirtaa 4,000 ee dhallinyaradii la qaaday. Hooyo loo yimid oo la yiri wiilkaaga waa la soo tababarayaa, isla markaasina maalinta ugu dambeysay dharka u xirxirtay canjeera siisay, dhahday orod qarankaaga soo difaac, miyay maanta dhahayaan wiil lagama qaadin? Hooyooyin badan ayaa bannaanbax u soo baxay, isla markaasina sheegay in wiilashayna dowladda federaalka Soomaaliya aan u hibeynay, isla markaasina maanta ay leeyihiin wax ciidan ah oo ilatariya noo jira ma lahan. Isku soo wada duubo waa nasiib darro aad u weyn, isla markaasina ah qayaano qaran ay galeen madaxda iminka talada haysa, waana lagula xisaabtami doonaa. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah, madaxweyne qorqor oo loogu baaqay si degdeg ah inuu isku casilo. Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaari qorqor inuu iscasilo. Cabdikaafi ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay qorqor ay galmudug samaysay dib u dhac aad u weyn, taas oo ay ugu wacan tahay siyaasaddiisa madaxweynaha ay fashilmeen, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalo qabiil ayaa deegaanka ka abuurmay markii uu qorqor yimid. Xanan Buuro, Gureceel iyo Matabaan iyo deegaano kale oo Nabdoona ayaa hadda wada colaad ahi, ayuu yiri Cabdikaafi. Ma dhicin in galmudug reeraha degan ay heerkan gaaraan in wax garad la laayo, ayuu yiri isagoo tixraacaya dilal aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanadaasi, isla markaasina halkaasi qabiilada aad isku xasuuqeen. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in deeqihii caalamiga ahaa intii uu jooga qorqor aan waxba looga qaban, dadka degan galmudug sidaa daraaddeedna xalka galmudug uu ku jiro inuu madaxweynaha iscasilo, isla markaasina uu garowsado. Wasiirkii hore ayaa intaasi ku daray in qorqor uu shaqaale u noqday filla Soomaaliya, una iska hilmaamay shaqadii reer galmudug ay u dhiibatay, isla markaasina xamar uu iskaga caweynayo. Si kastaba ha ahaatee, qorqor ayaa ku fashilmay galmudug, isla markaasina waxa uu noqday keliya inuu adeego madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya, maadaama markii horeba asiga galmudug xoog lagu geeyey haddana loogu baaqay inuu iska casilo xilkaasi, maadaama markii halkaasi uu yimid dhammaan qabiilada degan galmudug ay labalaba isku haystaan. Dhinaca kale, muxuu golaha ammaanka qaramada midoobay kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa si hordhacahi u sheegay inuu la kulmay xogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres iyo 15 xubnood ee golaha ammaanka. Ujeedka kulanka uu wasiirka la yeeshay xubnaha golaha ammaanka waxaa lagu sifeeyey inuu soo bandhigay xaaladda xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya, isla markaasina uu ka dhagaysan doono talooyin ay u soo jeediyaan. Safarkayga waa mid leh dhowr ujeedo. Tan koowaad waa in aan xoojino xiriirka Soomaaliya ee Mareykanka oo aan ka shaqeeyo qorshaha ballaarinta, maadaama madax cusub ay imaanayso. Waxa aan niyo kula kulmay 5 xubnood ee rasmiga ah iyo 15 wareega. Kadib waxa aan qaabilay xoghayaha guud ee qaramada midoobay oo aan warbixin xaaladda dalka la wadaagay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirka wuxuu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda uu dalka ku jiro iyo isbeddelka sanadka cusub. Dowladda Soomaaliya waxay weli raadinaysaa lacag dhan $36 milyan oo dollar oo ay ka doonayso qaramada midoobay si ay doorasho u qabtaan, waxayna sheegeen in doorashada ay ku bixiso lacag dhan $40 milyan oo dollar. Doorashada Soomaaliya weli muran ayaa ka taagan, waxaa jira waxyaabo badan oo ku hor gudban in loo dareero doorashada oo waqtigeeda sii dhaafaysa. Sidoo kalena beesha caalamka waxay ku baaqday shir ay weli diidan tahay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo inta uu doorashada boobayo haba yaraatee $1 kama helayso beesha caalamkii qaramada midoobay. Haddii uu doorashada qabsado, asiga keligiis ayay u taallaa. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in beesha caalamka iyo Mareykanka ay aqoonsato doorashada uu ku soo baxo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo jeneraal Odowa oo markab dagaal kula kulmay jeneraal Stephen, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odowa Yuusuf Raage waxay kulan la qaateen taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika jeneraal Stephen. Kulanka ayaa ka dhacay markabka dagaalka ee dayuuradaha qaada oo la yiraahdo USS Mackin Island
kaasoo ka hawlgala xeebta Soomaaliya bisha Janaayo kana qayb qaatay ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya laga saarayo mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka military ee labada dawladood iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ahay waxa loogu yeeray argagixisada sidoo kale waxa laga wada hadlay taageerada Mareykanka ee ku aadan tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii loo soo xoojin lahaa Mr. Stephen wuxuu carabka ku adkeeyay sida ay uga go'an tahay taliska Mareykanka ee Afrika Soomaaliya iyo dadaalada sii socda ee lagu la dagaalamayo khatarta ay Al-Shabaab leedahay Al-Shabaab waa cadow arxan daran oo qatar ku ah Amerika iyo Afrika waxaana sii wadeynaa inaan si dhow ula shaqeyno saaxiibadeena si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab ayuu yiri taliyaha wuxuu sidoo kale la kulmay taliyaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya General Endegeye oo ka socda Burundi iyo madax kale iyagoo ka wada hadlay muhiimadda howlgalladooda nabad ilaalinta Soomaaliya iyo bariga Afrika oo dhan Alan Sida Media ugu ima warar xaqiiqda ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid